wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaan ay war ma haysane abwaan inda geello shabeelada dhexe iyo galgaduud beelada gan la hadlayay wuxuu yiri ahay garaab gaar horow waleeri wal goocada muxuuga amusay boo halays la dagaal waxaan in daawo lagu waayay amu yiri arya bashiir oo ninkaan waa ninka dhehe jira allah yaa isgarabshada kullay kalama guurtaan war horta inda geello ma ogyahay maanta garaway inay ka dhacday yahuud maanta albaabka iga fur war horta inda geello wasan sheegasan galeeti gornyoolay ka bata gabiilay halagay langeer jariya war kalamaan waalida soomaalida ina tusaale u tiin mar hordaan arkay abwaanku wuxuu yiri badil baad ku socotaan hubaal baba iyo hooge bidix baad wanaagiye samayhi uga gabayrteene waa birmigeedadii ku waad baaska mariseene inaan lagu baraarin fidnada ya billaahiye bilcaan iyo caruur iyo duqowmad badbaadinaa ma baaluqin ninkan shalay ka baran bariya saakuune birta waxaad la gaarteena waa boqol jirkiiniye bulshadii wax garadko dhan baan baaq u dirayay dhiga baxay joojiya waloon lagu bulaaleeyne war gobay geel dhageel waliba ku dhimanahay John Baylan no biri magayda falastin inaad bala ku ridid maahina beer ka chantaya hayda ciiliya ariga inda geelama ogamay dadka oo sheegayo in la kala cilshay war dadaalka la fogaaday war boobudlaniyada arimeeda xalisay dagaalka garow ka dhacayna haday wax weyn ma ahayn haday inda geela iyo lugu geelana hawlu taala ma ahan goorta waxaan idin olaha ku dayo budlan ku dayo sidee dawladdeedu tahay bashiir oo aanan waliba ka arado faday kulel baanga karoon baahina dheriga karoon bilaahedo nabada karoon walanugu namadayo waxan deegi jiray bakar bakar baabuurka ii tooji warwaaq loo dheegidi ma faray ka baxday warwaaq loo cuqubadimada ayaa kugu dhacdo marka soo tarxiishaadigana gooj cadaa laga tarxiila warbo abdul warmaa sida madaxweena bidna hada cilmi cusub uu keenay warba muusa bixib iska barajay warwaaq loo taa ilaahay wax ka oranahaye hada dani wuxuu keenay ciyaalkii jiibka inuu jirana u soo xiro kadibna gaari buruuf ayaa ciidan haduu ku soo qaado goorta marba barxad istaajiyo siyaasinta ka soo horjeedo dhana ay jaayfayaanin laakiin kii ugu daraa xataa diinta islaamka aflagaaday ay u mata barxadii garow keenay kadibna hadii xabad baa bilaabatay kala orod xun baan hadda ka dhacay hadda sidii bari muqdisho ka dhacday yahuud maatin albaabka naga furay xaaladu gaadhay warbashiir oo maamaa cusub oo federaalka ku filay waxay oranaysa oday ciiray cidu heli karo ciidansanaya aryaana anigu horta waxaan balayaa banahay labiska ciidanka shacab looma ogolaa jir hadda darajada idan kuna waaba ka sii dareer igaarkan kaptan ayuub la baxana he jarana loo soo xiray hadda ka horna nin shabaab oo korneel oo ditor fanax la yiraa waanunki aragnay markii la eeday hayana he xataa garaadaha asagoo xiran inuu baladki iska dhaxdhax mari jira la sheega muga labiska iyo darajada ciidanka cid doonta miiska soo gashay waa la yaabe abdullo daraja waaba yartahay degaro waxay leeyeen baabuurki madaxweynaha lagu wada wiilka aloora janankaas walaajay dekreto way jalal xilaltaya bench leysata iska joogtaya waayel kadaay warkala maane war ma haysiin anigu maanta waxaan ogaaday ee Puntland inay yihiin dad nabadeed balaayna ma ficna cid ku oradaana faa'iido kama keento maanta markay wax yar oo rasaasi barxadda garow ka dhacday sidee shacabku meesha u banleeyeen ugana xumaadeen aad baan uga hela ilbaxnimadaasna waa ku aqaan ariga waayahan waxaan arkay dad meeshi balaay ka dhacdo ku soo xoomaaya sidee u fiirsadaan reer garow hadii aanan bala ayoy beedkayga ka gelinay may dhahan war kuriga youtube ka geega madil ku jijibi usoo meel salaata oo shiid korje anti fadaadi usoo janan yeyna labisnya qutbad jeedi hadda chirri bay soo weeraday yeeri war haduu janayay muxuu youtube ku falaya warba janan sheego markii xakamada la soo taagay hadda jananadu waa aan isba la yiri hadda ayubna ma ku qaadataanin war maanta waxa la yiri kaptan ayub yar gal socdaba waa ku dhacay ibixiyo ibixiya war ma ahana waxba baalahayga yaacay waxba baalahayga yaacay aku dhacday aryaadaha samiday abdullana waxa uu yiri oo
مكريا واران ملهد ملسا مراكعة مكريا واران ملهد ملسا مراكعة والكلمان يقول ما هيسانا وحلي ولي سيدي بالله حسوق يا دات كريا فلسطين مقالي دي قصنا سيدي بالله بربرنيا إلا هتر قلباتك والياكو يروا يسنين فلسطين برعويني هوري مرايكا كبراك وباما نوحو يري تطوبادي أكتوبر وحي حماس كسما يسيقوده إسرائيل وحل لقى حماضي أهاي لكن وحا إسرائيل كبعد سميسي waxa la aqbali karo ma aha hadal laakiin ka jarto habad deegde lagdabi ko hoos duugun warba wasiirka dhaqanka Israa'il hadda wuxuu yiri oo ma Israa'il aba dhaqan wasaaradu ka shaqeysa leh waa dhaqan ka noocyo badan ninka hadalka u daah warba hadalkayga dhaxgina wasiirka dhaqanka isku hadlay wuxuu yiri waxa noo qorsheysan halba ma atomic aan qasa ku dhifanno war qaso walba magraabana ee ko dhufadeen yoon lu ko dhufado doone aryaadaha nuclear hadii la rido iyo hadii la iska dhaafa qofkii ajashii su dhamaato noolaamaaye allah uu naxariisto fanaankii maxamed xasan barro hadda maareeyay ku xigeenka tiyaatarkana waa ahay war abdullah barro waxaan ku xasuusaa ruwaayadii ahayd waa maadeesa duuyadu dadkuna way matalayaan waxaan ka mid ahaa ruwaayada heesheedi maalmihi arba dambeye maalmihi warba saaxiibka buu ahaa allah uu naxariistana waxaan ku xasuustaa hambarey iyo hambilal mahakala haysta oo warbaro ilaahay naxariisan waliba ka dheegi jiray ka xasuusaday heesh jeeri dabba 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 hoos ka nool weli aan idina demi karin waradaa hees lagu xasuustaa maanta waxba uma gashay maxamed xasan barro wallaah uu naxariisto arriyada war idinkoon ku daalin maxamed xasan barro waxa uu ku dhintay allah uu naxariistay nairobi qamistan la aas doona ha la yir marka ajashii dhamaata ifka joogi mayse ehelkiisa iyo awlaadiisa iyo qaraabadii soo dhan samri iimaan allah ka siiyo asagana ilaahay ha uu naxariisto jannatul firdawsa ku macsuumo marko ka tagayo daaymada arurta dadka iyo dalka ba samir allah ayow ka deeqsi allah ayow ka deeqsi war waxa la leeyahay nimcasta nusqaan leh meelo badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya oo gobolka gedo ugu daran yahay dad badan ayaa dadkii go'doomiyay qaarna waa qaadeen aan leeyahay haddii nimcadii iyo roobkii rabbi keenay deegaankii nabada say u qurxiyeen oo u barwaaqeen ma maleeyin kartid deegaankii dadka lagu masiibayeen allah ka badbaadiyo laakiin waxaan ku talinayaa Soomaalida dawladda iyo shacabka dadka biyaha dhex taagan oo wadooyinka u furayn sidii loogu gurmo karo ha loogu gurmado oo yaan la fiirsan yahaaska iyo maska iyo dadka is dhex taagan tuufaan ku qaadiyo waa sahal dabay shuye wariyan dad kuna la tagin warnami oo mudila haybad baadiye laamigi bay dhaw janaay oo la sheegay milyan walka badan inoo la dhisi geeka dadkii agaaday meel la kuwaydii uma leh professor yahay amirna wali baaray baasada jidkuun ka dhisi wali ba dhiibay midow Europe waliina kumid hada deendo Soomaali lagu fadaaw marka lan walba ka hisaabtamo ay bare lacag dhis lagu fadaaw meeli ka bati arriyada anigu waa yaabe jidadkan baladkeeda dadku qaadi hay haayaan dad ki dhisay ma lagu la hisaabta maxay tahay haday been sheegan oo lacag been qaateen samee la soo xirxiro war baasada tumay 9 gaamoodaha martii tiidi oo 20 ka haytay ay lagu bade warba Soomaalidan maqal qawda maqashi waxna haw qaban war Soomaalidu haday hisaabtamayso qarash badan baa lagu xisaabiyaa waxna loogu ma qabto war walla weyn mar hor miyaan la oran adamugo hurdi Soomaaliya waa mashruuc walba hadda waxa iska ilowday dadkaygu haddu tashaday maxaa loo daba socdaa war muusan ilowina talada iyo si inda xun buu arkay war diktoreysa aadna waxay tiri Soomaaliland cidno fariisan mayso xagee u duulaysaa bay tiri hadii daya xiila tagay hadii dadku hore u maray man dadallo oo ku dayno dadeni naga tagti war bashiiro ku dayo buntulaan ku dayo adna ma ka wareegti war aakhirka waalida isugu tagaysa reer galmudug way dhaan maanto kalane madaxa na furan birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku di